deegaanka Xararan waxa maanta ka dhacday xaflad ballaaran oo loo qabtay isla markaana lagu sagootinayay ardayda dugsiga sare ee Intisaar Secondary School ee deegaankaasi Xararan kuwaasi oo dhameystay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2014 ilaa 2015 waxaana xafladaasi ka soo qayb galay waalidiinta dhalay ardaydii halkaasi maanta lagu sagootinayay sidoo kale waxgaradka deegaanka Xararan macallimiin iyo marti sharaf kale ayado quraana kadib waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay dugsigan sare waxa hindistay oo aloostay ilaaba arin kale gabadha Hindisaar aad baan ugu mahadnaqayaa waayo sababta arintaasi waa u taaglaay ardadayadu wixii soo baxay waxay ahayn marti meel kale baan u diray iyagoo roorkooda yada iyo qadarta Ilaahay baan nala nageystay ma deelaaba iskala gabadha baan u mahadnaqayaa qodobka koowaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu hadda waxaynu dhamayn karnaa qiimaheedu waxaynu hadda dhamayn karnaa maaha laakiin sidaynu wada dareensanahay Soomaalidu waxay ku maamahada aqoon la'aan waa iftiin la'aan qofka haduusan waxba aqoonin adduunka ma joogi karo adduunkana kuma noolaan karo waalidiintana qodob baan u sheegayaa waalidiin idinkoo mar walba u dadaalaya carruurtiina laakiin maxaad ka maalaysaan qof walowba waxaad ka maalaysaa carruurtaada iyo ubadkaaga waxaad hadda gashato intay ardayda yihiin waxaad gashato waxaa loo baahanyahay markaa waalidku inuu ardaydiisa kula dadaalayo ubadkiisa inuu kula dadaalo waxbarashada oo uu waxbarashada la ogaado Soomaalidu waxay tiraahdaa leeyahay awrba ka horeeyo gadqaaska leeyahay dadku isku dayanaya kuwa ka dambeeya waxaan inaan iska rajeenayaa sida quruxda badan leh ayana uga soo baxeen waxbarashadoodii inay u higsadaan haddii bulshadu ay wax isku daydo oo wax khayr leh ay isku daydo oo aan macsi ku jirin way qabsoomayaan markaynu furaynay dugsiga sare ee Xararanka ee aynu ku furaynay isagoo aan inoo dhisnayn guri inaynu go'aan ku qaadanay inaynu ka kala dul saarno way suurta gashay wata midhii ka soo baxay maanta ay muuqdaan ee ardayda ka muuqdaan ee magaalada ka muuqdaan ee dugsiga ka muuqdaan ee macallimiinta ka muuqdaan waxaan leeyahay bulshooyinka reer Xararan haday dabada jirto iyo haday gudaha jirto aan ka sii kordhin inugu hore gabadha taabtay dugsigan la yiraahdo Intisaar Secondary School gabadhaasi wax weyn bay inagala degtay waayo waxaan sheegaysaan oo dhanba yada aabbo ahaa wax maskaxdeena ka soo dharatay ma aanay ahayn haddaan ka warramo dugsiga kani taariikh weyn buu ku leeyahay degmada Buuhoodle waayo waxaan u malaynayaa waa dugsigii labaad ee laga sameeyo magaalada Buuhoodle waayo dugsiga ugu horeeyay waxaan u malaynayaa inuu Buuhoodle gudihiisa ahaa elementary bay labadoo ahaayeen 64 baa dugsiga la sameeyay magaciisana waxa la yiraahdaa Axmed Jaamac isagaana abaabulay isagaana sameeyay sidaa darteed waxa aan leeyahay intaas waxa ii raaca aad iyo aad waxaan ugu diirsaday ama aad iyo aad waxa abaalmarin u leh macallimiinta dugsiga sare ka dhigta ee isku tashatay iyagii ardaydooduba war ardaydanu maxaa waa sanad dugsiyeedkii ugu horeeyay magaalana waxay ku haday horumartana waxay deegaan haduu horumarno wuxuu ku horumaraa waxbarasho haduu dib u dhacana wuxuu ku dib dhaca waa maxay waxbarasho la'aan